qaysado uu waxba duminayahay waa ray qaldan hooyadaas aad u jeceshahay anaan hooyada u jecelahay mid walba in guriga la keeno waa muhiim ya umadana waa waalan yihiin nagahna qaylo yar naga rag waayay mala way because maxay tahay marka ninka hooyadii aad jeclaan weydo atada hooyada baan jeclaanaya gurigaas waxba ayaan isku daalinin maxaa yeelay ilmo maba dhalahayaanbe farakhiin lay dhalahayanbe ilmaha la dhalaya dhan ilmo ma naqahayaan maxaa yeelay ilmo oo labadii waalid gurigii looga ohysiiyey oo labadii waalid lagu xumeeyey oo labadii waalid ku habaartameen ilmihii ka dhashaan beri waanii dilayaan laydinka xataa si habartii adooga a u buriseen le manii burin doonaane kuwaan waxay naqan doonaan kuwii laydinku sababi lahay naqan doonaan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtiin halkan waa soo film studio channel aniguna waa saaxiibkiin xasuu ee asxaabteeda soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub waayahay waxaan rabaa in aan reaction ka bixiyo runtii video aad iyo aad igaga qosliyey burcayaalow yunu asxaabta ama burca siinsii ka siisiin asxaabteeda ayaan toortu aswaane gobolkii ragga yaa haddii aynu nahay gobolkii ragga kuwi kale iika ugu xeyiine waxaan soo dubna video la dhahayo si ay u aragtaa sodohdaada awowsaalax reer burca oo barnaamijkaas la weydii oo la dhahay barnaamijki horta adduunku waxay u jecelyihin wixii oo social media shoo barake oo ka taagnaay ama laisku heesto eeba jecelyihin ba iika in la su-aalo waa ka jawaabeyna adday ku dhahaana waa ogtahayno meesha lama isku salaamaysa ma la arkaayo ilaahay amarkiisa hadalna ma dhibaayo iyo rabaris miya dhihi rabaris waa lagu kala tuura hadalka abo usoo rnb usoo hip hop intii bakii rabtid reer burca iyo sodohda maxaa kala qabsadaa la yiri sekirija kaarta aana weydii doono marka bal waa arkaynaa wixii kala qabsada reer burca yaalow ama burca sing iyo sodoh horta sodoh ma kaseynaa sodoh waxaa la dhahaa haddii wiil aad tahay gabadha xaaskaaga ee hoyadeed haddii gabar aad tahay ifiirsanoosid ninkaaga ama saygaaga ama xaajigaaga hooyadiis waxa laisku haasta miya taas intakeen hooyadaa waay macnaha adi su-aashii weydiiyo hooyadaa waay muhiimadda taas waay waaye aan aragnab adigana nuure maxamed baa ladhaha sodohda sodohdu mararka qaar waxay ka qayb qaadataa dad aaminsan burburka qoyska arrinka maxaad ka aaminsantay adigu dee sodoh waa khaldayi sodohaan horta arrinkaas waa arrin dejira weeye ana waa wax waaqiciyo in laga hadla way banaanta laakiin sodoh waa khaldayi sabab marka waxay ku khaldan yihiin sodohda ta inanta dhashay ta inanta dhashay waxay ku khaldantahay inay guriga horta iska timaado maaha maxaan sheegahay waayo reerku horta inta cusub yihiin inay u timaado waa qulbaysa gar uufa gar uufa garkiisa tambeela majid cadaaga baas ninkawewa maxay isku hadlaya wax darag kulaa sodoyaasha sidooda baa khaldooy macnaha hooyooyinka as hooyadiisna waa khaldan tahay gabadhana oo asi uu qabane hooyadeedna waa khaldan tahay iska wadaa dhikaan asxaabe inkaar ilaahay ba nuguridi addis nuguridaayna si aan dhanba noogurido wuxuu taagayaa saaxiibkee bidaar deel waxmaal kulaa sodohda maba ahanba guriga inay iska timaado sodohdu sideedaba ma ahanbaa inay guriga iska timaado oo micnaha sodohda green lineba leedahay iyo time limite leedahay ba oo logu talageliba inay imaato oo haddii xadkeed ay soo gudubta cross line ee sameyso waaba khaldan tahay hooyadayaaba khaldanaa looya waayahay lagu qacdhaba ilaa iyo milkhayaama asbaxyo haydee way waalaysaayo reerkii raacaysan lahaa ee baashaalla mid kale way isku diraan sodoho dee taymo waa sodoh bal waraysa waa taa weye indha adka kan kili mascuud kulaa sodohuhu reeruhu bay qasaanoo way qasayaanoo haddii la raaxaysan lahaa iyo yaa kugu haastaa raaxada rafaad ku dili reeruhu bay qasaanoo taniba waa sodoh maamadii meesha taagan isku camirtaba taniba waaba sodohba waa tahay weydii hadda weydii yaa taniba waa sodohe weydii waa tahay ay reeruhu baad qastaan sodohyaasha reeruhu baad qastaan raalli iska ahaada maamooyinka iska raalli ahaada mucjisa la dhalooyaa markaa ilba maahire waa nin sheega aniga wallahi waa nin sheega ilbaha macalimiinta dugsigaa soo habaarooyin kuwaa ujeedi wallahi inkaarti waxay qabaan oo macalimiinta dugsiyaashay qabaan idebi idee
maxay ka dhidon taa talo maamada iyo taagan ala galgarteedii soo dhaw markii kobaad nuuray arinka maxad ka aaminsan tahay sadexdu adu sadex soo kala wad anigu horta sadex maan gaarin oo yaani hablahaygi ma la qabo dadkan leey sadexu waxba duminayaan waa ray qaldan hooyadaas aad u jeceshahay anaan hooyada u jecelahay midalba in guriga la keeno waa muhiim yaa muhiim waa walaal yihiin nagahna qayla yana naga rag waay mala way because that day maxay tahay marka ninka hooyada aad jeclaan waydo atada hooyada baan jeclaanaya sidee bala suuqa bi karaya aan ka dhaxay walaal runteed waay feeling cast ma socahay waa dhamaana maanti dhayd gabadhay hadii dhayd aniga ninkeyga hooyadiisa ma rabi filinkaas waa dhamaaday gurigaas waa u dhamaatay wiilo adina hadii dhayd xaaskeyga aan jeclahay hooyadeed aniga ma rabi oo hooyadii labaad ah hadii dhahday gurigaas waa u dhamaaday bis waxa waaye laa yanfac shayin walaa banuun waa macnaha gurigaas waxba yaan isku daalinin maxaa yeelay ilma maba dhalahayaan be farakhiin lee dhalahayan be ilmaha la dhalaya dhan ilma ma naqahayaan maxaa yeelay ilma oo labadii waalid gurigii looga ohysiiyey oo labadii waalid lagu xumeeyey oo labadii waalid ku habaartameen ilmihii ka dhashaan beri waanii dilayaan laydinka xataa si habartii adooga a u buriseen le manii burin doonaane kuwaan waxay naqan doonaan kuwii laydinku sababi lahay naqan doonaan wax oo weligiina aadan filinayn xitaa waa kalkulmaysiin ilmihiina marka qofkii rabo in beri noloshiisa ay qurux badnaato waxaa qasab eh nolosha hore inuu waalidkiisa ku dhex qurxiyo waa ka soco hadda noocaagu kale oo bilaa camala baa jira ee meelaha iska joojooga yaa inantii kugu asturo baan doonayaa waa macnaha ultima darba la alaabtaan ultima darba waa cristiano ronaldo oo banaanka kuu helo banooniyaal waa macnaha ultima darba waa wax laga qaba kara male ani messi aan taageeraa laakiin tusaalean usoo qaatay ah ultima darba macnaha ultima darbaan lahaa iyo noocaago kale oo bilaa camala baan doonayaa inaan inantaydii kugu asturo abogu saalax unfo waa la gali saaxiibkee gar jidcadda waa la gali hi iska soo haar wallahi hi asir waa dhegeystay edwas u dhegeystay thank you mama runta u sheeg runta runta haddaad maxay tahay inantii adiga qabto inaan inantii ku ilaaliyaan rabaa xaggeba qoys kaga dhexbaxaya qoys laga dhexbaxay haddaad aragtid waa guri dumay waa guri kala furfurtay furay iyo waa ninaag furay iyo naagyenaaiskhaladfahmi macanihii haddii aad guri iigu timaado yacnii inaad gurigeela degtuun baan diidayaa oo dee aad ismagaranaysaan soo dhex gasho laakiin inaad heerkii maamusho oo halkaa aad naga ogaato oo sadohaan noo noqoto ma diidani laakiin wallaahi billaahi kan imtixaan waa kulaha sadohdaa inaad guriga nagu nasoo dacdhegto oo guriga degto unbaan diidayaa mooyaane yaa inaad halkaaga naga joogto oo meeshaa naga maamusho ma diidan aniga garas isla leeyahay waa macnaha usi waa hadli hadda ultimatib waay ultimatib hadalkiis wax ma dhinno waa hadli inaad meeshaadi naga joogto yaa meeshaad naga joogto kuwii baabuurta stopka miyaawaad meeshaad naga joogto kulaa oo halkaaga naga maamusho baan doonayaa seenii maamule abartiina waa be maamadiinna waa hooyadiin waa be guriga way imaanaya maahine weliba hashoo lug intay dhigayaashoo lugna inta waa ku ixtiraamaysiin yaa mafahanta walaalka saas maan jooga jooga ilaahay laga cabsado dhibka ala dhaafo waalidka saas yaa loola hadlay taandiidaya waxa weeye inay dee isku dir iyo sadoxda xuniniyo sadox xuni way jirtaa ega hala yaabina dadkan baraa bulshada sadox xuni way jirtaa sadox xuni way jirtaa ma dhacayso dad baa la kaas waa mid baa kuu sheegay tusaalanku siinayaa dumarka maad aragtay sadoxaasoo maad arag waxbay dhisaan hadday inantayna way dhisaan hadday inantayna way dhisaan waad fahantay soo maaha dadta wanaagsan ba wallaahi runteed waa i believe hooyada ama gabadha hadhasha ama wiilka hadhalo yani hadhasho horta hooyo markasta wallaahi wax lay dhisay been maahay aani maba aaminsaniba hooyo wax duminayso no no way dhici kartaa
يعني هوي وحاسك جير اسك المجعل تصالحان قبل إذا ما كي أوي سوق كليتي هوريك فهمه وآدو المجعل هجرو وقبل إذا إلنت يعني إلنت الماذا هوريك اللي بيسجرت ويل كده مرجونا ده أرت هوريك حناقة سجرت ليه سو وقبلها ويل كده مرجس ويجران لكن أفرسو بقول كي بس ديد تنالش نورمال هوي ده ويك أب كاب تنالش وين استا ما هنا هوي نالل ما بربوري سو هذا هوي نالل بربورني سنة هذه شال ما كي قرآن شاد كعوني سو اسك إلين كرين وأذن أودن اسك علست قرآن شداس ee hooyada naftaadi burburi leed war adiga oo waxba ahaynta walaaba oo aadan kala aqoonin wixii ku cunay lahaa wixii ku yacni ku noolay lahaa kala aqoonin dabki biya aan kala saari karin ah waxa laga soo dhigay ninka weyn ee chok bal ee chok chok dhahay laga soo dhigay koode marka noloshaas la tusaal ka soo qof qofki soo dhisay naftada soo dhisay waxa taa ka soo dhigay qoys xuno abuuja kul karni igaar soo isdhaay soo jaclaad is aroosi maxaa macna maxay ula taa inay dhisto محي ولا طيب مركا مو مس مو يعني شيء يصير تحن بالشيك كل كيبة كل كيبة هل بقى كل تحن وأنا هير اسمه وقول أنا شيء دامضة شيء ده كله بهي شيء دامضة سلام صدق مو لكن مكويل كانوا أنا يا مدين نقول أنا يصير يقول نقول مش أنا بسمعها لما ذا كتفت أنا كان صدام ونقيس ناسكريت ذكرته واحد آخر ساعك ورا هذا ما بين نقيس هذا هو هذا هو إما من خم يسيب يا إن خم يسيب بعدين هذا هو يا هذا هو تاور أيه صدام إن خم يسيب معنيه هتير ما بس ما صوت ده ترى أنا كومان قناعي أديك أهم هذا كومان قناعي سو وحاسب بيني مخوشة يا جماعة نوشت وحاسب بيني مخوشة يا جماعة حرت يعني صدق هيبت فرق جلسي دور بابا موات وهران صافر ده ما يدمنا أذن مكون قايلير محايل صدق يا شباب كسهر جدا برش من صدق كورا خا صن على جو خسي وحترن يوم مش كجرت بينا ويا إذا من عدي نعكون قن ما يصدق الله يا ذا من عدي لكن ما حكوش أنا لكن ما حكوش أنا حمزة عبد الرحمن تضبطن بقى من سن صدقوني جريا قال قال أكينا ويل عاد قال يرى صدق قال أرن كسر أرن تاو حنوار كا صدق ظهورته مر البصرف فنا مر البصرف فنا كم وانت يا كرام تين أنت عاد كغب تصدق هذا أنت تدي أي سواء عبتو تدي حاجة غلط كسرت كسواء عبتو تسلم تشتبه إسباح تقدر قرقوي ما هو صحيح ما مغري تي لكن انت هذا حد كده دسي في عالمين كمالو سارتو تصدق هذا هو كودا تا رك قارب يا جرا مقرر استغفر الله العظيم أرر برعا برعا يالو إذك وانا والسي بالله أفعدك وانا والا أرر برعا بحاربتي ولا ليالو كلها كرا كبر كلس بن الاد بدكلو دغلي بوجا كل كرن دكولا جامبيون كا دي اد يعني فينال جيسد ام كوب كا وقادت ادي سدودا وكلن بدغليسين كولا لكن بوجا دي جامبيون كولا اي كو هرتب غروبد ادي سدودا وحني كلي عليا مال غبرتيده معنا ودوديس كودا مال كلس بن الاد اونك جيلا وهيسن سن اري وهيسو كا مال كلو بن الاد مرك فيت كي الله ده يقول واحد ريان أنت يا جورج الكلام أيوس كمان يا تفون إسكت قبضنا يا أنت نادل جورج واحد يوتي يفيل كلاك قبضات وانت كنا وانت كم هسيات مويسد صدق هذا هذا أرتين أنت تقول نهلا ساور جورج كتب اسمه أجد جورج واحد كده رئيسات ما مغلي ما قاعد عبد البرعان يا البرعان والله يا الله كنا سينيتشي يا بطل الجليكولا والله اللي قد تكنور يا ويا اسعد بي بدو عيت هاي روتي فكر كمال ما ادو اسك جرا سوشيال ميديا دادا كليب كسو سمينا دادا افلام كسو سمينا يار يار قبا وحبو سيبو ادي اسو غدبنا ارتا اوغان لاي او سوشيال ميديا يستي وحنا سبب هل تي في او بروجرام كاس خطي او دالين يار سي مل دهن او خاف فكر خلدنا جواب وبخي لا دبا غلاي معناها muhiimadu waxay tahay saacad waxa soo cudur teeda kale tahay dadka fifiyo ismu weydiyaan hooyada ma wanaajilay dadka fifiyo ismu weydiyaan koos hooyo qofka inuu su'aal ka keenay ma aha hooyo mal wanaajilay waa waxa kaliya aan mudneen in la iska su'aalo hooyo markasta waa hooyo masa sooma saacadta ama gabadha aqabto xaaskaga hadasho ama adiga ku dhasho markasta waa sawa sawa ama waa same hooyo waa hooyo muhiimadu waxa taa asxaabta fiidiyo wal like dhaha hadii aad qosasheen share gareeya reer burco waadi salaama guys
مغال قريقا ينوبلا نسيوها قنقس مغال قايس باي باي.